حبناها لوضع أقل دولة فدرال في الصومالية حبناها يمسؤولين تا لوضع قلي لوضع معمول بنتلان يقل مدوك يسمى ذا يعقاشا ينعسط هذا قبلها ودومياشا قبل كمدوك بنتلان يقل مدوك ودومياشا ورهذا هوينكا لوضع معمول مسؤولين تكلا دواني يشان النظر صحافة دا عيدا كان ميغا لما انت عن حسي انت كتب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب هذه أدبان وحن وهم هاد علينا إن لما انت كسر شقي ساي مناسبة دا أنا هل كان إنه ما انت يسوون نميد مجال ذا قل دقب يعني إنه كفر إنه هشي وجهي لبعض شركة هشي سينتا بلاها ولا لها وده ده قبل كان مدو ككل ترسان لبعض معمول ولا لها صاحب ده يقل مدو جي بنتلان وحنا دي هذا بقادنا إن قد جي قم قابضة وحنا بقادنا إن مسؤولين تكل دوانيد بنتلان وسير هذا يحل بنا ده لهيد يحل وده نده شغوي داس قدو هاي لف دو دين يجي وحنا كلا دي هذا قم هالنا غينا walaalaha nabeergal mudug maamul iyo odayaal iyo ismo iyo wax garad iyo gabdho gogoshii gogoshan ka horeeyay ee la dhigay magaalada Bandiirelay ee tan hadda aanu maanta halkaan u fadhido gogoldiga uu ahay waxaan kala soo dhaweeyneynaa dhamaan qodobadii ka soo baxay gogoshii koowaad ama fadhigii koowaad waxaan kala ilaahay ka baryeynaa sida halkaan ba looga hadlay wajiga labaad oo halkaan maanta loo fadhiyo natiijada ka soo baxda ah inay noqoto mid guud ahaan horse dadalkii nabadeed iyo shaqooyinkii laga shaqeynayay arrimaha nabadda gobolka ee muddo dheer soo socday inay hore ugu sii madhaadi lahayn waxaan wada ogsoonahay sida halkaan ba laga xusay dadaalka nabadeynta gobolka ma aha mid hadda soo bilowday laakiin xilliga dambe markii la fiiriyo maalinba geedaha soo harsanayo maalinba marxalada hajiga dagaalkii ahliga markuu dhacay heshiiskii koowaad wuxuu ahaa 1983 مسؤولينتي مركز شوكتي كوسو صحيحين مجالات مغدشو وكاني حبدي كدعيسي مجالات محل الجول كان مرد إن أي شوك ستو أو دفع ديبو سودجان أي نوتشي ستان مستقبل كور وحكالو كوحي وحي هاد عدوين للا حال تمي أمل لما عاملي دجال لما ركي غير كود هرسي دي كوي وحو معنا أي دعين لابد يكوني يشاري تمان كدمات كي سي لابد يكوني يلحي تمان كدمات كي سي وكدعي مجالات قال كاي waxaa dhinaca socday dhacdooyin kale oo ka dhacayay deegaanada baadiyaha oo dadka walaalaha ay labada maamulka kala tirsanay ay inta badan isku dilayeen xoolo la kala dhacayo ama daaq ama biyo iyo wax la xariira waxaa runtii looga xumaadaa laba arrimood oo horey u jiray laakiin maanta laga buskooday labada arrimood waxay ahayd markii dadka xoolo dhaqatada is dilaan ama siyaalo kale ay u dhacday dhacdooyin dhacaan in labada maamul ay la kala saftaan dadkaas dabadeedna arrintaas horseedo dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo 2015 dhamaadkeed iyo 2016 dhamaadkeed arrinta labaadna waxay ahayd gacanta saddexaad eena ku dhex jiday oo dadka walaalaha shacab iyo maamulba ku kala dhex jiday ee argagixisada ahayd ee isku garaacaysay dadka dadkuna aysan fahamsanayn maadaama ay midab ahaan u eeg yihiin haybahaan la haybtirsadaan labada dhinac waxa ilaahay maadiisa maanta labadaas bay laga gudbay oo labada dawladood ee xubnaha ka ah dawladda federaalka ee galmudug iyo Puntland ay si buuxda muddo dheer uga soo wada shaqeynayeen haatan u gaareen maalintii sabtida ahayd hadda la soo dhaafay 27-kii bisha inay heshiis buuxa gaaraan ee ah inay ka wada shaqeeyaan nabadda inay garab u noqdaan nabadda inay hormood iyo horseed u noqdaan nabadda in dadaalada nabadeed ee ka socda gobolku ay noqoto mid siyaasadaha laga heshiiyay ee labada maamulo ay hormood u yihiin hadii la ahayn waxaa kale iyadana calaamad muhiim ah u ahayd in geedka nabadda ay labada madaxweyne ee Axmed Qorqor iyo Saciid Cabdullaahi Dani ee galmudug ee Puntland ay wada talaaleen 27-kii bishan oo ay ku talaaleen beerta ku taala village ama hotel village ee u dhow hotel airport oo shaaka ee koonfurta magaalada Gaalkacyo
waxaan rajaynaynaa sida halkanba laga xusay in geedka la tallaalay uu noqdo mid loo harsado muddo dheer nabadda halkan ka jidha oo waadha haddii lahayn. Waxaa kaloo ilaahay mahadaysa in labada bulsho odayaal, gabdho, dhallinyaro, culimaadiin, maamul intaba la fahmay inay gacan saddexaadina ku dhex jiday oo isku keen garaacaysay aan horena loo fahamsanayn, laakiin maanta la fahmay lagana wada shaqaynayo sidaan isaga dhicin lahayn ayaga meel looga soo wada jeensan lahayn bal iska badaa inay inaga isku keen diraane. Arrintaas waa guul la gaaray. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inay iyada laftigeedu u noqoto wax weyn oo qayb ka noqota arrimaha nabadaynta gobolka mudug. Waxaa xusid mudan sida halkanba laga sheegay gobashii bandiiradley oo qayb ka ahayd dadaalladii horey u soo socday dhacdooyin muddo dhexa dhacayna lagu soo afjarayay bilow ahaan halkaana gabagabadeedii maanta loo fadhiyo inay noqoto gogol ku baahda guud ahaan gobolka. Waxaa halkan laga xusay inay jidhay gogol horey loo dhigay dhinaca bariga ee gobolka mudug oo aan shaqayn, laakiin hadda dib u fidsan. Waxaan rajaynaynaa haddii lahaydmo mas-uuliyiinta gobolka ee labada maamul iyo odayaasha iyo isimada iyo guddiga nabadaynta gobolka inay hormood ka noqdaan natiijada halkan ka soo baxda. Haddii lahaydmo dadku ayagoo gacmaha ishaysteena dhinaca kalena tagaan haddii alayn oo ka shaqeeyaan sidii gobashaasna ku shaqayn lahayd mid guud oo gobolka dhanna haddii lahaydma loo gaari lahaa wixii ka soo baxa gobolkana. Soomaaliya waxay noo ognahay meelay jidhaba reer mudugu ayaga qaylo badanoo wixii yaroo dhaca ay waxaa la geliyaa facebookyada, laakiin dadku meel walba waa isdilaysaa soomaali. Waxaan rajaynaynaa marka wixii halkan ka soo baxa gobolkan ee dadkan walaalaha iyo maamuladooda oo garab ugu ah oo ku garab taagani ay haddii lahaydmo soomaaliya oo dhan gaadho, soomaaliya oo dhan lagu heshiisiiyo, dhinaca kalena sidii halkanba mas-uuliyiin kala duwani ka custay ay u noqoto gogol xaar xaaladda soomaaliyeeda la bixin waayey oo maalinba sin dhiganaysa oo markii la isyiraahdo maantay dhalaysaaba meel kale ka waylacanaysa. Inay waxaan rajaynaynaa furo u noqoto nabaddan halkan iyo kulankan halkan aynu maanta u fadhino iyo kii ka horreeyey ee sabtidii iyo jimcadii madaxweynayaasha galmudug iyo Puntland iyo mas-uuliyiinta kala duwanaa ee labada maamul iyo kuwa heer federaal intaba ah ay u fadhiyeen siday u dhiiranirin lahaayeen, sidii loo xoojin lahaa nabadaynta, sidii la isaga kaashan lahaa amniga, sidii la isaga kaashan lahaa dhaqaalaha, sidii aragti midaysan looga yeelan lahaa geeddi-socodka raadinta dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan hannaanka federaalka oo ay Soomaaliya yeelato haddii lahayn. Mudanayaashii murwooyinka halkan fadhiya maantay, intii gogasha dhigtay, intii su'aal jibtay timid, inta safar ku timid ee rabtay inay qaybtan hore ka qayb gasho, cuqaasha iyo waxgaradka haddii lahaydma ayagu u sii joogi doona inay dhiraandhiriyaan xalka ugu dambeeyana ka gaaraan wixii lagu soo ballamay ee ah dadka in la kala xaq siiyo. Aad baan u bogaadinaynaa insha allahna waxaan rajaynaynaa wejiyada ku xiga kuwaana inaynu isugu nimaadno. Waxaan rabaa halkan inaan ku celiyo inay labada maamul ama labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee galmudug ee Puntland ay ka go'an tahay haddii aan layno ay ka go'an tahay waan ognahay sidii guddoomiyaha gobolka uu xusay in inta wiilashu ay qoryaha wataan duurkana wareegayaan geeluna baxsanayo isagoo na qaadinaya la kala dhacayo qof la dilayo taas way noogna. Laakiin waxaa la rabaa in sida maanta ay siyaasad ahaan iyo waxgarad ahaan iyo dhaqan ahaan inoo ka go'an tahay ka shaqaynta nabadda inaan wiilasha qoryaha wataa aysan noqon kuwa ina hogaaminaya, laakiin inagu noqona haddii lahayn. Waxaan haddii lahaydmo anoo ku hadlaya afka labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya galmudug iyo Puntland, idin bala qaadaynaa shacab ahaan inaysan dhici doonin inaad aragtaan labada maamul oo qoryo waaweyn isugu soo guranaya inay u kala heeliyaan geeljaro geel kala dhacay haddii aan layno. Waxaan rabnaa dadkuna inay taa ka duulaan oo ku talagalaan haddii gabdhuhu ballan qaadeen inay khasnadahooda xiranayaan, maamuladuna khasnadahooda xiranaya, qoryahoodana waa xaraysanayaan. Marka waxaa la rabaa taas inaynu ka wada shaqayno goglaha dhimanna laga shaqeeya haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo furan yahay.